sheekh su-aashaani waxay leedahay qofka qaadka ka shaqaysta gurigiisa ma lagu noolaan karaa, xoolihiisasa ma la cuni karaa? bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalih wasaxbi ajmaciin ama bacd. Ruuxa muslimka ah waa inaga ka soo hadalla waa in xalaasha lagu dadaalo, la xalaal mirto shubahaadka iyo shahawaadkan la iska ilaaliyo. sida raajixana qaadku inuu saxaaraan yahay baa xoog badan. masale hadda ka hor aada lagu dagaalami jiray oo laysku khilaafsanaa bay ahayd, laakiin bacda ma abxaad badan soo baxday, qaadku wuxuu yahay la ogaaday, daraasaad la sameeyey, qaadku inuusan bannaanayn baa raajixa. xoolaha laga shaqaystana waa xoolo xaaraan ah. qoyska noocaasi qaadka ka shaqaystana nimaysan naf u geynin ama meel kaloo qabsado waayey mooyaan axad kale, lama noolaan karo, raashinkoodana ma cuni karo. haddii meel kaloo aada aad weydo, muslimiinku qaadana aada weydo, adiguna aada ka maarmi weydo, inta aada ahal kale ka heli kusii noolow, laakiin iska ilaali adaa billahi tawfiiq. baraka allahu fiikum wajazaakum allah khayr. su-aalihii waa dheeraadeen, marka gebagabadoodii baan joognaa.